السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن إذي الهانتين بدا وذا ميل البادون كاكا جوكتان يسوى البادي نوم غليسان باكو سودا وادا وامر كلايا برنامج كاني هذا الحين تاسبوع برنامج كان هذا الحين تاسبوع عمان تا وحانكو سوقا دان دونا فنان كعان كاي عبدي فتح يري إيه حدي قرار مقدشو وسو همبرييي مروذي سيهوري إيه علفكو كالاقييي waa boqoradda codka Yurub Maxamed Cabdi Yurub Ganyo sidaad la socotaan ba fanaanadan Yurub Maxamed Cabdi Yurub Ganyo ayaa maca salaamaysay singalnimadii oo waxa ay nolosha la wadaagtay Maxamuud Xarbi Migane oo ka soo jeeda Djibouti isbuucan ayaa meherkeedu ka dhacay aniraad isbuucii la soo dhaafay ayaa meherkeedu ka dhacay waddanka Djibouti laakiin fanaankan hore u qabay Cabdi Fatax Yare oo calafku kala geeyay ayaa u soo hambalyeeyay marwadiisii hore ama aan idhaahde fanaanada caanka ee Yurub Ganyo oo ay baahwadaa ku yihiin fanka Soomaaliyeed halkaas uu hambalyo uga soo diray fanaanada Yurub Ganyo isagoo la wadaagay bulshadiisa iyo asxaabta ku xiran barta uu Facebook ku leeyahay waxa uuna ku soo qoray sida tan: waxaan halkan hambalyo tahniyad aroos oo farxad leh uga dirayaa Yurub Maxamed Cabdi Yurub Ganyo iyo Maxamuud Xarbi Migane oo meherka arooskoodu ka dhacay Djibouti reerkii lagu nastee lagu nagaado Allaha ka dhigo, ayuu sii raaciyey fannaankan caanka ee Cabdi Fatax Yare oo haatan nolosha la wadaaga fannaanada caanka ee reer Muqdisho ama yuutuubarada caanka ee reer Muqdisho. Waa shaadiyo sharaf, iyadoo aysan weli shaacinin shaadiyo sharaf iyo Cabdi Fatax Yare inay isqabaan, haddana laba mooga oo waa laga warhayaa labadoodu inay ismeersadeen, laakiin bulshada ay u shaacin doonaan xilliga uu arooskoodu dhacayo, iyadoo la wadaagsan yahay fanaanadan iyo fanaankan Cabdi Fatax Yare iyo aan iraahde shaadiyo sharaf ayaa waxay soo qaadeen hees lamaane ah oo aad u macaan. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tahniyadda uu u soo diray fanaanka Cabdi Fatax Yare marwadiisii hore ee Yurub Maxamed Cabdi Yurub Ganyo oo calafku kala geeyey, laakiinse hadda uu meherkeedu ka dhacay magaalada aan idhaahde waddanka Djibouti. Annaguna haddaynu nahay bahdashi dheera filmis oo isku duuban, waxaanu idin leenahay hambalyo hambalyo noqda kuwii ubad khayr qaba kale hela, noloshana farxad wadaaga. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni. Waa bahdasha dheera filmis oo isku duuban oo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo.